ماشي وما تهلاش وضح لي اخا يعني الشرعان طوفوا امره بطرق ليس كيو كنت تقول لها ان الحسبيه ما ترى يجيب كذا تشوف انت تقول لها ان امي قاوي ما اللي حليت الولد القريب نحن بابا نوصل على بعض خلاص هكذا تكون عرفتي مدحوين حسبي مدحوين طور شوف صوب وروح حسبي يصير نعوض جاب تروح من الحير تروح حير مشى كده من يوم قرا وكذا من قوس اللي قلت له دي ما تروح سيستم كيف وصل على مين تايم كيس هنا وقص على وكالة إذا كده كرور الموت إنه هذي دعوة إذا كور عالم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميلا توكتان بطاوذي القصو دوالا ورئيس القارة وانوها قصوية لنا نوطية وقود إيقارة تقولي بسوال لان مضاني عبد السمد عمر مال عبد السمد عمر مال مرقه روكسو دو مقبهية تلفيش الغارة يتمر السلام آيات بعض ما سنتين آيات بعض ما كل وحي قصو دوالا يكون حق السلام آيات بعض ما نقوم هذا العنين ورئيس قان قصوية لنا نوطية shida geysu maalilaana arintii wax badan ay ka fahmi doonto su'aasha ugu horeysa ee weydiinay waxay tahay in dariiqaani in qoran dhinaca doorashooyinka ay dadka ka taagan dariiqaanadii dalkuna hadba dhinaca ay doonaan bay u qaadayaan iyagu su'aasha ku weydiinay waxay tahay dariiqaanada qaarba waxay soo jeediyeen su'aal odhanaysa labada doorasho ee madaxtooyada iyo sidoo kale tababarada waa la soo sameeyay sidee sharci ahaan arrintaas ku jirtaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أبدي سلام يا تلفي شكرا لك جمهور السومالا وودي ندي سنو صوب وغضي حفيس كيغا مانتا سواش هذا الله بدا دورشو تا مدحتو يدا جيتا ورد يدا سعبتا والسو ست كتا ست كتا تقر يدانا دو فعلين تا مدحتو يدا جيتا ورد يدا سعبتا والسو ست كتا فكر كتا degan yaqaanadu ka hadleen waxa ay tahay inaan israaci karin farsamo ahaan iyo sharci ahaanba labada doorasho waxay isku yihiin shuruud isku yihiin macnaha marka mid dacdo iyo mid kale la geli karo marka way kala horeynayaan oo mid ka mar la helo ayay ta kala imanaysa waayo qodobka 9aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa in waxay ahayday nidaamka siyaasadeed ee qaranku uu noqonayo hanaanka xisbiyada badan saddexda xisbiyo soo baxaan ay doorasho ku tartamayaan qaabka loo soo baxayaana ay ururadii asxaabtay marka lagu soo baxo ururadii asxaabtii doorashadii ururada iyo asxaabta ayaa cidda ku soo baxda doorashadii madaxtooyada gelisa marka waxa weeye sida ay u kala horeeyaan weysada iyo salaadu ayuu kala horeynayaan labada doorasho marka waa midba midka kale condition ku ah waa prerequisite inay tan la helo horta waa in lagu soo baxaa saddexdii marka nidaam ahaan laba isku mid ma aha sidii goleyaasha deegaanka iyo wakiilada oo kale noqonayo isba garsoonay maaha waa laba iyagu shardi isku ah oo nidaamka looga qayb qaadanayo doorashaduna waxa weeye in horta maxay ahayday xisbiga la helo saddex xisbi oo wadanka jira saddex xisbi si ku jireen waa si in la furo oo rayd 10 sanadood dumar ee tan lagu soo tartamo saddex xisbi soo baxaan marka condition bay midimada kala ku tahay marka labaas condition ka isku yidhees ma raaci karaan waa loo ilaaha waan tukanayaa salaad weysadina waa qaadanayaa kol la ilaaha waa rukuuco lug ma ilaaha haddana gacan ma ilaaha haddana ma noqonaysa marka ka waayna horta ururadii asxaabtu ay dhacdaa dee tanay ay maartay qabsoo taatid doorashadii kale ee miinka haydii oo xisbiga soo baxay ku tartamayeen waxa jirta halkaasi dadku runtii aad bay ugu wareereen doorashada soo horeyda iyo tashabbuc soo horeysiinaya si nuugnahay doorashada madaxtooyadu november bay mudaysan tahay doorraduna ay waxay mudaysan tahay december arrinta adigu sebeed uga jawaabaysaa bulshadu inta badan ku jawaareertay dad kolba siba ugu qaaday tu soo horeysa ma garanaya bulshadii ku saxo halkaa horta doorashada december mudaysan ma jirto liisanka xisbiga december ku eeg hase yeeshee lix bilood ka hor waa inaan la furaa madaxtooyadana waa december laakiin hase yeeshee bil ka hor waa in dhacdaa waa november marka bil ka hor iyo lix bilood ka hor midka horeysa adiga weydiiye labadaba december wuu madaxweyneed ka ogiyey midna lix bilood ka hor baa la furayaa midna bil ka hor baa doorashadii la gelayaa mid ka horeysa lix bilood ka hor iyo bil ka hor macnaha mar haddii la furoba ururada iyo asxaabtii tobankii sanoodba ay dhacaan mudaxweyneedba ma jiro haddii kadib aad tirisaa waa in lixdaa bilood gudaheeda lagu diiwaangeliya ururadii lagu tartamaa saddexdii xisbi kusoo baxaan marka liisanka hadduu lixdaa bilood kaa gaadhaba taraasishinaal buu geliya
ولا صوب حدا ليسان كا قال ما لو ترتم يا مخا ورده لو فري ليسان كان حسبني ما دي كنت قايل زما وانا كان سو قال بحا صلاه ما كان تاغير لا تكون يا واتا ورده يا صاحب تو كل لو غرب قبل يا مجدو ما كان اوريدي ما دي فرمان كان هو ديسمبر تنا وا نوفمبر ماشي ما تا لبا تو تري وان لا فري ورده يا صاحب تي سياسه وان تا لا فري لو سو قال بحا ورته دي تنا صدح حسب قرار 10 سنه دمبي شهاده حسب النمو هيسان يا ماشي يمدان دورشده مثلا لو غري مخا marka in sharciyanka uu roo amar u soo raayay de horeey ma jirto laba doorasho oo ma imiga kala mudaysan marka imiga qofka door yar uu doorasho galay diwaan la haysta liisan valida oo uu raku furnay hadii uu raalo furo liisan kaaga horta ka kuula tartamay maxaa loo furay kan waa qulo xuquuq deeso ma marku imiga shaayay wuxuu qaatay kumeel gaarka ay soo ma deetana tartanki baad dilo diyaar garow el gal doorasho ma marka kaali wuxuu kuula tartamaya xuquuqda xisbinimo aad haysato kaga soo baxay horta kulgaas gali doonta doorasho kale en waa tahay greeqaani en arin kala jirta en greeqaanadu ka hadlay taasoo oranaysa in marka la galo doorashada uu raadiyay timaxtooyada waxa aad u dhiganay wiil madaxweynaha xisbigiisa haduu dhaco waxa uu ku biiraya oo subax arintaa waxa kale oo horta ninka arintaas waa halkaad ku aragtay madaxweynaha xisbigii madaxweynaha doorasho ku soo baxay xisbigiisa dhaco miyaa ruux heer kumaan sistemkiinu lahayn ninka ugu codka badan li murashaxiinta madaxweynaha ku tartamaysa madaxweynaha xisbiga ugu codka bata madaxweynihiisu maana madaxtooyada ku guuleysan kii codkiisu ugu batay seebuu noqon karaa inuu xisbigiisa dana dhaco aqaliga iyo sharciga halkaas sheegaya bulgariyaqaanka weydii in xisbigiisu madaxweynaha doorashada ku soo baxay oo haddana xisbigiisu dhacay arum aqaliyan si sax ku tahay dadka caadiga ah weydii ma dhacayso waxa weyn madaxweynaha in codka waxa la siinaya waa xisbiga inagu ma yihiin murashaxiinta madaxa bannaan xisbiyada tartamay waxay noo calaamadeen saddex xisbi calaamadahooda kulmiye een wadani u cidbayno calaamadeen marka xisbiga ugu qalabiyada batay tirada ugu badan hela codka halnaha ku dheeraaday baad dib wax tarmid ku guuleysanay Soomaa